dalashii si jiga waan ka siman noo Soomaaliyeenu na isbana hore waxa tagay saanaadkii iyo dibti maanta suushay oo midnimada salki iyo suunka loo xidhe ha ka dhiciin salaanka waa xamar oo leh halaadkayo midnimada hana laga meedo wixii ina Soomaali Soomaali shana waa hees wadani uu qaadiyaan shana blood oo kamid ah hoboladda Soomaaliya oo kala matalaya shanta Soomaali runtiina way ka soo kala jeedaan waana markii ugu horeeyay hees noocan oo kala masrax hargeysa laga qaado waa hees garawsho guubaabo iyo gardhigasho isugu jirta oo looga laysu aasay hargeysa uu ka xajiimooti hadalka xamar xumaantii loo geysteen ka hadlaysa waxay tiri ninkii suuga iyo seefti warmaa si weyn ila dhacay Soomaaliland meedka suuqa waray si yar uleeshii masuuroobay si ay ugu seereen mar kale waxaan soconahay labada waa labadii Soomaaliya mar isku ahaa oo hadda la isku kari lahayay waa eebe mahadii Jabuutina way madax banaantahay Jabuuti oo saytay ula hadashay Soomaaliland waxay tiri keliga asuntii iyo seefti warmuhu kuguma soconay Soomaalo dhan baa isa seegtay geed iswada suday labada soo hadhay waa NFD iyo deegaanka Soomaalida maanta hadii la weydiin lahayn Soomaali meel la isugu keeno ma kula tahay inay diidi lahayn waa tan NFD oo leh kukuyo iyo sawaaxili nima kadeedeen kismaayeen uma ay kacdeen dudhunkeenu hadduu kaban yahay sabanka aan ahayn suudintii Afrika kuwa ugu siin deer sawaaxili iyo tuug nama saamin jiray waa isay nagu dhacday sumcad aan lahayn iyo quwaddeenni sare soo celiyo Soomaala isdaba qabo jigjiga oo ka hadlaysa inay Soomaalidu mid tahay marna iswada dhaleen lana kala mari karin ayay dooda ku soo afmeertay sodoh iyo walaal seedi iyo abtaa Soomaalidu toob lama kala socdee dib ha laysu saxo erayada abwaan cabdi ciise cajuuna wada cusub oo lagu kala garqaato Soomaalida u furay musical macallin mawlid xasan faarax lacanka alustaad jinni shumi heestan waxaa ku goolaaftamaya hoblada geyga ka caanbaxay nadiira neeru saareyle shabcaan aadan fadxa nuura iyo salma nuura qabashada codka alfanaan maxamed kadir dubista muuqaalka iyo farsamada cj amiin waa cabdiaskar oo idiin leh Soomaaliya intaad kala safantihiin ee shisheeye u kala socotaan ee isa seegantihiin samaan gaadhi maysaan ee isa saamaxo sidaan u wada hadlo Kasimano Somali nune Seven hore wixii tagay sanadkii oo dibti Manta soo shayo minima salkiyo Sukalo xidhi Anna soo dhawo Soo dhawo Anna soo dhawo Soo dhawo Saakay tahay, saakay tahay, saakay tahay.
Soba mba, lagasi mayo, sodohiyo, walazi.